hore soo dhawow ee markii xiga booqashada maanta wasaaradda warfaafinta ama kormeerkaaga muxuu la xiriiray bismillaahir rahmaanir rahiim jeeyti waa dhawahay runtii booqashada ama booqashadeedii labaad aan ku imaado ee televisionka iyo idaacadda raadiyo muqdisho waxay ugu dambeysay 2011 markii aan abuurnay SNTV markaan sameynay oo aan abuurnay haddana waa markii labaad aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku soo booqdo halkan sababta aan u mid waxay ahayd dee inaan arko meeshii waxa progress ay sameysay ama dee sida ay u hana qaaday iyo dadkii aan aqaanay oo waagii aan ugu mid inay qaarkood joogaan aad ugu aad ka mid tahay runtii aad iyo aad ayaan ugu farxay waxaan meesha iga dhex muuqda in ay horumar fiican in la gaaray sidana dee dowladnimadu waa isku dhiibid weeye markii dee wax la bilaabo waa ku farxaysaa markaad aragto hawshii aad bilowday oo hana qaaday oo runtii hore u socotay marka waa idinku hambalyanayaa runtii inaad u dhabar adeegteen muddo aad joogteen haddana aan arkaayo horumar fiican dabcan 2011 markii telefishinka la furayay iyo hadda markaad aad ka garanahan maxaa isbedelay ku baxay wallaahi waxay ii muuqda horumar fiican iyo inaad runtii adkaysateen duruufaha adag aad kusoo shaqayseen oo laga yaabo dhaqaalo xumo iyo qalab la'aan iyo tababar la'aan inaad soo gaarsiiseen meeshaan meel loo baahan yahay oo runtii wax laga wadi karo waan idinku hambalyanayaa madaxweyne markaan usoo laabano ka sokow booqashadaadii waxaa lagu doortay 8 Febraayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya isbeddel guud dalka ka dhaca ayaad ku timid oo madaxweyne lagugu doortay muddada hadda aad joogto dowladdaad hogaaminaysa dalka ay ka talinayso maxaad dad si kooban dadka soomaaliyeed toos ula hadlaysaaye ku qabsoon xaqiiqiyan waxaan ognahay dalka intii burburka laga bilaabo 1991 ilaa maalintii anigu aan la i doortay dalku wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad u adag oo dee dowlad walbaba ama xukuumad walbaba ay meel wax soo gaarsiinaysay annagu waxyaabihii ugu horreeyay oo aan ka hadalna waxay runtii isbeddel dhaqan siyaasadeed inuu yimaado oo ay kow ka tahay dowladda dhexdeeda inuusan buuq iyo isfaqabsi iyo khilaafaad uusan ka dhicin dowlad dhexdeeda maxaan ku dhahaa kala shaki iyo aamin darro aysan imaanin in ummadda shacabka soomaaliyeed loogu shaqeeyo sidii ammaanada ay noogu dhigteen oo ah danta guud oo dan gaara laga tago xaqiiqiyan hadda astaanta aan bilownay waxay igu muuqataa shacabka soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka gudaha jooga dibadda inay ku qanacsan yihiin ay ugu horeyso in hay-adaha dowladda laamaheeda kala duwan hay-ad walba hawsheedii loo idmaday ee hayso xukuumadda hadday tahay baarlamaanka hawshooda inay wataan aniguna dee aan ahay mas-uulkii kor ka eegayay si wax u socdaan meesha loo baahan yahay wax laga saxanaan ka saxayo iyo visionkii anigu aan dadka markii doorashadan ku jirnay iyo kadibba markii lay doortay aan ka hadlay oo ah visionka aan leeyahay oo ah dalkan inuu yahay dal dhibaatooyin badan soo maray loona baahan yahay in direction ama jid cusub loo falo iyadoo lagu shaqeynayo danta guud waa ognahay xaaladaha jira iyo 27 sano lasoo dhaafay dhibaabkii faraha badnaa inaanan muddo yar gudaheeda aan lagu xallin karin laakiin in la sameeyo qorshihii iyo shaqadii iyo dadkii ka shaqeyn lahaa inay u jihaystaan oo ay shaqadooda bilaabaan waxyaabaha aan ka hadalna waxaa ka mid ahaa oo aan muhiimadda saarnay waa amniga khasbiyan amnigana haddii xaaladda sida ay tahay ay ku socoto waxa weeye dadku fakhri ka bixi maayo adeega dadka shacabka loo hayo ma suurtoobayso ciyaalkii iskoolada dhiganayay ama rabay inay waxbarasho helaan ma helayaan caafimaadkii waa sii xumaanayaa abaaraha iyo fakhriga shaqo la'aantana waa ka sii daraysaa marka waxyaabaha aasaasiga u ah oo saldhigga u ah horumarka bini aadamku waa amni annagana diyaaradda waxaan saarnay ahmiyaddeena koowaad iyo labaad iyo saddexaadba in aan xasilooni ku soo celino dalka ay ugu horeyso magaalada muqdisho
sidaad arkaysaan runtii way ka muuqataa xukuumadda shaqadii qabatay iyo qaybaha kala duwan ee amniga ciidamada qalabka sida sida ay isugu howleen iyo howlgalladii ay sameeyeen muddooyinkii lasoo dhaafay inay xakameeyaan ama ay ka hortagaan qoladan dhibka wada ee hororka ah ee argagixisada ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday horumar iyo nolol u diiday inay ka ilaaliyeen siyaabihii lagu yaqaanay inay dadka aan waxba galabsan ay ku laayaan magaalada dhexdeeda ama qaraxyo ay soo abaabulaan waa u hambalyeenaya ciidamada qalabka sida runtii waxa ay soo qabteen muddooyinkii hadda aan joognay. Waxaa intaas dheer oo aan doonaynaa inaan dhaqamadii hore wax ka bedelno waxa weeye dowlad wanaag ay ugu horeyso inaan la dagaalamo musuqmaasuqa. taasna waxaa muujinaya inaan bilaawgii aan jidkan aan cagta saarnay waxaa muujinaya inaan ku guuleysanay lixdii bilood hadda aan joogay maahe bishii ka horreysay January xitaa inaan ku guuleysanay inaan mushaaradii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida aan bixino aan rajaynayno insha allah haduu ilaahay yiraahdo inaan sii wadno. taasna waxay ku timid runtii inaan la dagaalnay musuqmaasuqa inaan dakhligii isku dayno inaan kordhino inkastoo si meeshii la rabay aysan joogin. way madaxweyne oo mahadsan maantay waxaa baarlamaanka ama golaha shacabku ansixiyey xeerka isgaarsiinta waana qayb ka mid ah dhisidda dowladda ama dhismaha hay-adaha dowladda iyo in sharciga waddanka uu shaqeeyo. marka fariintaada ku aadan xeerka isgaarsiinta ee maanta golaha shacabku ansixiyey maxay? xaqiiqiyan waa u hambalyeenayaa xildhibaanada sharafta leh ansixiyey sharcigan. waxaan ogahay sharcigan in muddo dheer la horkeenay baarlamaanka ayna diidanaayeen. runtii annagoo lix bilood joognay oo dowladduna xukuumaddana ay joogtay afar bilood in la horgeeyo ay ansixiyaan waxaan leeyahay waxay ka mid tahay guulaha iyo horumarka runtii xukuumaddan ay gaartay iyo haddii la helo wada shaqeyn dowladda dhexeeda ah in shacabka loogu shaqeyn karo sida ay iyagu shacabku ay doonayaan. maxaa yeele waxaan ka shaqeynaynaa danta guud iyo hay-adaha ganacsiga naftigooda isgaarsiinta maamula iyaga naftigooda waxay naga siiyeen gacan. waxaan rajaynayaa insha allah haduu ilaah yiraahdo aqalka sare iyaguna inay maxaa yeele waa u tegaysaa iyaguna waxaa laga rabaa inay ansixiyaan meeshii ay ku qaadatay golaha shacabka bil ka yar. waxaan rajaynayaa in aqalka sarena ay ku qaadato toban beri iyo wax ka yar si aan u saxiixo oo sharcigan ugu dhaqan galo. way madaxweyne waxyaabaha ugu waaweynoo hadda dowladdaada ay muhiimad siisay annagana radio muqdisho iyo tv ga qaranka maalmihii ugu dambeeyey ama todobaadka lasoo dhaafay inaad uga hadalna waxaa ka mid ahaa arrinta xasilinta caasimadda oo haddana aad ka hadashay. maxay tahay fariintaada ku aadan xasilinta caasimadda horey ciidamada ula hadashay waa fariintaad u jeedinaysa shacabka ku nool magaalada muqdisho ee howlgalka xasilinta aan loo sameeyey? xaqiiqiyan waxa weeye marka laga hadlayo amni dowladdu waa sax iyadaa loo wakiishay oo laga rabaa inay ciidamadii abaabusho oo ciidamadii baahidoodii meel saarto hadday noqoto mushaaradoodii iyo waxay u baahnaayeen. laakiin amniga dowladda keliya iyo ciidamada keliya ma saarna, amniga waxaa wada leh shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. waan ogahay inay ka dharagsan yihiin qoladan nabadiidka ah maalin walba xasuuqa iyo burburka ay ku hayaan dadka masaakiintan waxba galabsan inaan si wadajir ah aan uga hortagno oo ay noo soo sheegaan shacabka meel kasta ay joogaan wax alla wixii macluumaad ah ay ka hayaan ama information si aan uga hortagno dadka masaakiinta oo baaba'ayo waxba galabsan. marka amnigu waa wax ka dhexeeya xukuumadda, baarlamaanka, dowladda guud ahaan isku soo qaad iyo shacab weynaha Soomaaliyeed. marka haddii shacabku ay nagala shaqeeyaan waxaan xaqiijin karnaa inaan ammaanka magaalada Muqdisho aan sugno. kadib haddaan ammaanka sugnana waxaa imaanaya ganacsigii, maalgashigii ayaa imaanaya, dhalinyaradii waxay ka helayaan shaqooyin, dhaqaalahana waa kobcaya. madaxweyne ugu dambeynteeda aad u mahadsan kaagana mahadcelinayna waqtigaaga iyo booqashadaada. maxay tahay fariinta xilligan dadka Soomaaliyeed ee toos kaaga daawanaya telefishinka qaranka ama raadio Muqdisho toos kaaga dhegeysanaya aad hawada u marin? horta waxaan jeclahay inaan u tacsiyo oo aan iloobin oo aan fursadan uga faa'iidaysto geeridii ku timid Dr. Maxamed Jaamac Salaad iyo wariye Axmed Kismaayo oo labaduba bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ku lahaa. ilaahay ha u naxariisto, naxariistiis jannis allah siiyo, eheladoodii iyo asxaa iyo saaxiibadoodiina samri iimaan allah ka siiyo.
bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar walba waa ku celiya muddo ya waxa jiray kala qaybsanaan dawladda oo ah baarlamaanka iyo xukuumadda iyo shacabka kala qaybsan shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka tobnaad baarlamaanka tobnaadna waxay keeneen dawladda anigu aan madaxda ka ahay aniguna waxaan keenay xukuumad shaqeysa oo prime minister ka yahay xasan khayre kulligeenna haddaan nahay dawlad waa wada shaqeynaa shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay taageeradiina kordhiya aad u haysaan dawladdiina idinkana wixii aad noo dhiibateen oo ammaanada ah waxaa nagu ballanaa inaan idin hayno qabkii iyo sharafkii soomaaliyeedna inaan soo celinno dawladdana aan ka yareyno wax alla wixii carqalada ah ama khilaafaada laakiin xaqiiqiyan waxaa ah markii dawladda iyo shacabka wada shaqeynayaan dawladdaas waa hana qaadaa waana kacdaa iyadoo la tartamaysa caalamka intiisa kale aad uu mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo maanta soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta soomaaliya ayuu ahaa oo si toosa idinkala hadlayay telefishinka iyo raadiyaha qaranka soomaaliyeed mahadsanid mudane madaxweyne mahadsantahay jeyt